ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa dhawaan xabsiga u taxabay mid ka mid ah ganacsatada magaalada kaasi oo dalka keenay kaba ay ku qoran yihiin magaca Eebe. Bara saabka gobolka Maroodi Jeex Cabdullaahi Gaxnuug Bulaale ayaa iiga waramay arintaasi iyo waliba sida ay u dhacday. Way jirtay arintaasi kabaha Brihamba social media waa ka jirtay oo way qorayeen. Isla markaana hal ganacsad u hayo si khalada oo ogaanshalaana isaga laftiisa aanu ogeyn ay uga dhacday bay ahayd. Kadib markii la tusay ee u arkay xagga hoosaana waxaanu ku qorayeen sida lay sheegay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dee hawlaha caynkaasa u idman ama shaqadeedii ay tahay runtii waa ka hawlgashay waa soo xidhay ninka ganacsada ah. Kadibna ganacsadihii waa garowsaday arrintii oo uu ka masaxay dhammaan wixii ay ku qornaayeen oo dhan waa ka gooyay uu ka masaxay. Si wanaagsan baa laysula gartay oo laysula eegay ninkii ganacsadaana waa la sii daayey. Kulli wasaaradda diinta iyo awqaafta shaqadaana dee lahayd oo si wanaagsan bay uga soo baxday. Geesta kale Bara saabka gobolka Maroodi Jeex waxa uu ka hadlay dhalinyaro kooxo kooxa u socda oo xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood habeenkii khalkhal geliya. Waxaa kaloo aan iyagana halkan fariin uga diraya waalidiinta dhalinyarada waxaa jirta xaafadaha oo iyaguna koox koox iyo maxaan ku dhahday group group isu eriyada oo maaragtay marmarka qaar meelaha dariiqada xidha waxaan leeyahay waalidow ubadkiina ilaashada ubadkiina ka warhaya ubadkiina goorroyo inaan isugu imanin maxkamadaha iyo saldhigyada iyo meelaha adag inaan isugu imanine ubadkiina ilaashada waa ogtihiin ubadkiinu halkay ku maqan yihiin mid walba waa garanaysaan oo idinkaa dhalay caruurtiina ilaashada oo caruurtiina mas-uuliyad baa idinka saarane ilaashada waalidow hooye iyo aababa waxaan leeyahay ubadkiina ilaashada. Habeenadan dambe waa la dareemayaa inay caruurtu ay dariiqada istaagaan oo maaragtay ay dadka ku dhibaan waxaanu leenahay ama iyaguba ay siriyadaan oo isdhibaateeyaan waxaan leeyahay digniin baan halkan uga dirayaa. Ciidamada ammaankana waxaan farayaa iyaguna inay sidii ay awalba heeganka ugu jireen inay u sii laban laabaan. Saabka gobolka Maroodi Jeex Cabdullaahi Gaxnuug Bulaale ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay ciidda oo fooday nagu soo haysay isagoo fariimana u diray shacabka. Amni iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay inoogu bilaabay, Ilaahay hanoogu dhameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa mamka uu naaraha kaka xoreeyo. Intaa kadib waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyada. Kolley maalmaha u dambeeya suuq waa saxmad, waana cidhiidhi badan baa jira. Waxa weeyaan in la foojignaado oo lala shaqeeyo laamaha booliiska iyo ciidamada kala duwan oo runtii heegan ugu jira hadh iyo habeen, isla markaana ku dhex jira oo dhex qaadaya mar walbana maxaan ku idhaahdaa dhib badan iyo howlo badan ugu adkaysanaya oo aan ku hambalyeynayo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee booliiska oo taliyaha booliiska ugu horeeyo, taliya ku-xigeenka, hoggaamada oo runtii hadh iyo habeen heegan ugu jira oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.